gurmad qaran ayaa magaalada muqdisho waxay ka wadaan dadaallo la isugu raadinayo qaar ka mid ah dadkii eheladooda ay weli ku maqan yihiin burburka qaraxii xoogganaa ee ka dhacay soobee maxamed ciise maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya asalaamu calaykum waa gurmad waxaa kula hadlaya maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynaha waa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ku hadlaya taleefoonna gaar ah oo loogu talagalay in lagala xiriiro gudiga gurmadka degdega si loo baadi doono dadka eheladooda ku waayay qarxii 14kii Oktoobar ka dhacay Zoobe oo ah goob aad u saxmad badan kuna taala magaalada Muqdisho xaruntan ayaa loo qorsheeyay inay ku shaqeeyaan dhalinyaro isku xilqaamay inay wax u qabtaan dadka xasuusaha mahadhada ay ku reebtay weerarkii isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho madaxweyne farmaajo waxa uu booqday xarumaha caafimaadka ee la dhigay dadka dhaawacyada qaba waxaana uu sagootiyay dad badan oo dhaawac ahaan loogu qaaday dalka Turkiga isagoo dhalinyaro badan kula hadlay xarunta gurmadka degdega uu ka socday dhiiga ku bixiyay inay dadka waalahooda dhaawac ahaa shal ee dhiiga siiyaan iyo idinka oo ilaa maalintii wax dhaceen u taagan habeen iyo maalin oo qaadaya dadka dhibaatada ku dhacday waalidiintooda iyo dadka dadka maqan aad iyo aad baan ka mahadcelinayaa shabaabna waxay u socdaan dalkan inay tirtiraan waxay u socdaan sida ay dorrad sameeyeen inay tirtiraan shacabka Soomaaliyeed waa cadowga shacabka Soomaaliyeed waxay u socdaan mustaqbalkiina inay baabi'iyaan waxay u socdaan dalkan inay ka dhigaan dowlad la'aan oo adduunku naga cararo oo aan noqono bahalgalin mana ka yeelino goobtan waa goobta ay ku shaqeynayaan dhalinyaro isxilqaamay hawsha ay qabanayaan waa hawl adag dad badan oo reerkoodii iyo dhalinyaradoodii ay kala maqan yihiin ayay diiwaangelinayaan gargaarna ay u sameynayaan waxaa sidaasina la wadaagay Shaafici Cabdullaahi oo ah wiil dhalinyaro ah oo sida uu sheegay hawshan abaabulkeeda lahaa runtii hawl waxaa dhacday musiiba dhacday waxa la dhigi karo dhul gariir baa dhacay arrin aad u foolxun baa dhacday laakiin waxaana dhaqaajiyay waxay ahayd ma fiirsan karno mar saaxiib aad dhihin qof walba aad dhihin meel walba guri kasta ay tacsiitiile tiya waxay nagu dhiirigelisay inaan is agaasinno oo bal inta karaanka naga aan qabano dad badana walaahow iyo walbahaar meelaha ku jiifay kuwaas inaan u helno xog ah qofkii inuu dhintay iyo in laga samri karo iyo inuu nool yahay inuu dhaawac yahay marka dadkii in la caawiyo ayaa horta koow nagu dhalisay intii aan ku sugnayn xaruntan waxaa goobta soo gaaray ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxaana uu la sheekeystay dhalinyarada shaqada ku jiray isagoo telefoonka kala hadlaya dadka xarunta soo wacaya Abuukar Cilmi Nuur mise jir weyn da'diisa da'da sheek qiyaasti inta shaqadan ay socoto waxaa goobta la soo gaarsiinaya gargaar kala duwan oo la doonayo in la gaarsiiyo isbitaalada dadka ku jira waxaana ay ka koobnaayeen dhar raashin iyo sidoo kale biyo la doonayo in dadka loo qaybiyo dhacdooyinka ugu xanuunka badan ee ay la kulmeen dhalinyarada hawsha ku mashquulsaneed waxaa inala wadaagaysa Muna oo ka mid ah gudiga gurmadka degdega wallahi gudahan markaan aan sheego waxa igu yaabka badnaa wax aad ii xanuun badan ahayd oo aad ii danqinaayo in hilba yaryar ilmo yaryar inta soo aruursadaan ay dhahaan hooyadeen waaye baaka ku soo qaataa yacni wax la malaysan kari ma ahayn iyo qof dhan oo sawirnaad arkaysa sawiran haddana markaa u tagto dambas noqonaayo marka wax xanuun badan ahayd runtii wax aan daraasayn karna ma ahan aaday runtii noo gubeysaa dhibaatada dadka intooda badan meesha ka soo gaartayna dhalinyaro ahayd ee u badnaayeen ee jidka aan ka helaynay isbitaalada aan number iska ka helaynay iyo da'da inta u dhaxaysa kulli dhalinyaro u badnaayeen xubno ka tirsan gudiga gurmadka degdega ayaa inoo sheegay in dadka xarumaha caafimaadka la dhigay ee qaba dhaawacyada iyo eheladooda ay u baahan yihiin dhaqaale iyo raashin ay noloshooda ay ku maareeyaan hawsha socota ayaa u muuqata mid si wadajir ah loo qabanayo isu xilqaameen ciidamada shacabka iyo madaxda Maxamed Ciise Maxamuud Somali Cable TV Muqdisho